انا وين تكبوغ يول والبيران في المرض سير كي بريتان كتشوابي انا وين اكثر قولها برلمانك قولها برلمانك واحد جتا نوفر بلان واحد يبان معاه وهم لصو قلب بستون لصو قلب waa soo laga yaabo in aan la arag wali meel xamada ka dhacayso ee TV ka daawadaan mooya James Bond iyo mataana kobooyada mooyaan oo hadii laba iskhilaafto ama af ka xumaado tabujad ka soo boodaya artaas waa arrin khatar weyn waxaan soo jeedinayaa amniga shuruuc seenaga sameeyna sida golaha kale uu sameeyo miisaaniyadda aynaan ugu tagin inuu tanna inuu waxaan u leenaa waxa la yahay laga saaro hubka lana soo gelaya baarlamaanka ee staan dad aan u jireen sharcigu sida hay'adda amniga nabadgelyada imika waxaan uga baqanayna qof qof dilay iyo qof qof dhacalmo waaye golayaashaaba looga baqanaya waaye nabadgelyada waxa xumeeya waa hadalka hadalkii saxaafadii iyo nin golaha ka hadlaya ayaa hadal ugu hadal xun dadkii dadkiina hadalkii keenay bay qaateen oo dhirta laga soo tabaloonaya haddaan sidaa la yeelin golaha guurta haddaan sidaa yeelin golaha baarlamaanka ka taageersanay waxaasina dowladnimo maaha horta dadku ha ka noqdo midka waxa la hayaa dadku ka dhexeeya waxa la hayaa wuxuu dhex yaala ciddii loogu talagalay inay hagaajiso ama joojiso waxa la hayaa shaqada ciddii lahayd ba haysata waxaan leeyahay innaga golaheena lafteena waxaan mudadee geel jiruu hadduu geel sii daayo xerada awoodda laga qaado geela kale xaraysan wuu ololay innaga lafteenna olol bay nagu jira waan ruxmayna waxaan leeyay guurtida aan ahaana inagu inaan ruxmin talada soomaalilan ku fadhida waa golahan waxaan leeyahay inagu barkii qayla yeedho golahan isqabsado ka dowladda isqabsadaan ciddii xasilin jirtay waa halkan xasil iska aynu xasilin jirtay geel wooxinanu nidhaa ayaa laynaga eegayahay inaynu inagu degdegno inu ruxanno maaha nabadgelyada waxyaalaha xumeeya waxaa ka mid ah haddaynu inagu golaha guursada nahay waxaynu galnaa arrimo dad isku qabteen arrimahaas markaynu galno go'aan baynu soo saarnaa go'aanka aynu soo saarnay muddadii uu lahaa marka uu dhaafo waxaa timaada dhibaato badan anigu waxaan shirgudoonka iyo xukuumaddaba u soo jeedinayaa go'aamada goluhu gaadho ee reeraha la kala xukumo fulintoodiina inaan laga hadhin oo la dabagalo waayo haddii qofkii wax loo xukumay wixiisii la siin waayo dhibaatadii dhibaato ka badan yaa timaada annagu waxaan aynu guddidii bariga tagtay iminka way taagan tahay waqtigaanu xukunay gobolka yaa ka dambeeyey oo saddex bilood dambe u xukumay saddexdii bilood waxay ku egtahay bisha Oktoobar iyo ku egtahay waa xasuusin dalkii degi jiray qaaran waa ka may qaaran waa joogaa waa waxyaalaha khatartu ka dhacdo waxaa lagu ammaan wala kuwa ka maqanaya samriya nabadda ku sugaya waxaa kaloo meesha taala nabadda dadka Soomaaliland waa wada wax garad u dhani way wada gidaar u dhani waxa ay noo nabad dhibaato weyn ma jirto ilaahay xamdigi waxaan leeyahay aan ku shukrino cid aan hadeer u tagno anagu halka buuqu ka muuqdo cidaad u tagtaa waxay ku oranaysaa idinkaanba saxnayn maxaad anaga noo sheegaysaa waxa weeye inaynu saxnayn u baahanahay inaynu waa macmacaanka iyo kursiga waa la isku maagaa waa la dareemayaa cidda dowladda doonaysa iyo cidda kursiga doonaysa xaq bay u leedahay laakiinse aan u maro wadooyinka laysu aynu u mari jirtay horeba iyadoo wax laga yaabaa aan xeerarba jirin qoladan beesha dhexe waxay isku odhan jirtay waynu soo dagaalanay waataynu dheeseer yeelay waaka waa la wada ooyi jiro waa la qiiroon jiray baasha qiiradii ha la soo celiyo iyo wixii dee lagu shaqayn jiray